روسياسات كورسيد ايا سيدو وكالي واحا مغالوين غيرو وي يتوخرا وقصو باندي جاي ودود ديسا تاقيري اوها يو حسبي غاسي سيدو فافانتو وركنو كويل يو ريهنا محمد سعيد يوسف iyadoo ay Puntland maalmahan ka socdeen ololayaasha doorashooyinka dawladaha hoose ayaa maanta waxa degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool isugu soo baxay taageerayaasha ururka horseed iyo xubnaha ururka horseed uga sharaxay golaha deegaanka ee degmadaasi waxayna socod iyo gaadiid ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Tukaraq madaxda ururka horseed ee gobolka Sool ayaa taageerayaasha ururkaasi meel fagaaraha kala hadlay Sheikh Maxamuud Warsame Guraasi gudoomiyaha ururka horseed ee gobolka Sool ayaa taageerayaasha ururka uga mahadceliyay sida ay ugu soo baxeen ururka horseed taageerayaasha ururka horseed ee halkan isugu yimid ee banaanbax sameynaya iyadoo ay soo dhowdahay waqtigii doorashada iyo maxaa ku raadada tartanka muujinaya in midnimadooda iyo awooddooda xisbinimo aad bay u maasan yihiin waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa insha allahu bidnillahi alkariim horumar iyo maxaa qorada barwaaqo iyo xisbigeennana ilaahay inuu ka dhigo kii guul ina gaadhsiiya kii guul ilaahay xubno ka mid ah taageerayaasha ururka horseed ayaa iyaguna fikirkooda ka hadlay iyagoo oo soo dhaweeyey nidaamka asxaabta ee Puntland doonayso inay ku tilaabsato markii u horreysay qabiyalada ka hadlay haddana waxa noqday inaan anagu nahay urur kasbigiisa horseed oday in magaalada ayaanahay degmada ayaana waxaan u mahadnaqayaa waxaan halka ugu soo baxnay horseed xisbiga horseed anagu ma ayid u ah tukaraq oo ma ayid horseed oo ah rag iyo dumar waa loo soo baxay horseed bayna hortaagan هذه يقال أنا واحد مو بهناي ديرين قرين شرفتاي نو لسوا بحناي بمبحاي نو لسوا بحناي إن قال أنا حنتو قال إله تكره وحوي وحكلا وحين تسنى تجوب السيرنا إن أنا مؤيد نحناي إن أنا مؤيد نحاي إن أنا تعب نحاي sidoo kale magaalada Garoowe waxaa lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo kaasi la mid ah oo ay ka qayb galeen taageerayaasha ururka iyo madax ka tirsan labada gole ee dawladda kuna jira golaha dhexe ee ururka horseed iyagoona taageerayaasha u jeediyay hadal kala duwan oo u badnaa dhiirigelin waxa maanta qof kasta oo reer Puntland ah iyo qof kasta oo ururka horseed taageero u ahba farxad u ah damaashaadkan ballaaran iyo isu soo baxaan ballaaran aynu maanta isugu soo baxnay inagoo muujinayna dadaalka aynu ugu jirno nidaamka xisbiyada badan ama dimuqraadiyeynta iyo geedi socodka sida ay Puntland ku tilaabsatay waxaa farxad weyn ii ah inay halkan maanta aad iyo aad boqolkiiba 70 ay ka yihiin dumarka iyo dhalinyarada labadaasoo ah kuwii habka qabaliga ahu oo xuquuqdooda hoos u dhigay waa meeshii ay maanta ka heli lahaayeen xaqooda waa meeshii ay ku muujin lahaayeen codkooda waa meeshii ay wax ku dooran lahaayeen laguna dooran lahaa xisbiga horseed waa horseedka nabadeenna waa horseedka sinaanteenna waa horseedka cadaaladeenna waa horseedka horumarkeenna waa horseedka waxqabadkeenna waa horseedka dimuqraadiyadeenna intaa aan soo tilmaamay oo dhan waxaa saldhig u ah oo keenay oo inoo horseeday ee abaabulay waa horseed waxaan idiin sheegayaa marka waajib muqadas ah ayaa inaga saaran inaynu u danayno danteenna inaynu eegno meesha danti nagu jirta inaynu eegno inaan wax ku ridanno inaan dabka ku qabsanno inaan wax la qabsanno waxaan u arkaa inay tahay mid waajiba qof kastee maanta feker buu leeyahay garash buu leeyahay aragtiin siyaasadeed buu leeyahay meesha danti ku jirta ogte waxaan anigu idiin sheegayaa war hooy ma ismaqraynaa war maanta danti waxay ku jirta waa horseed weel baan u rajaynayaa marka ugu horeysa musharaxiinta ururka horseed uu soo kulay meel kastoo ay joogaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland sidaas oo kalena maanta meel walba ugu shirsan yihiin.